ganacsigii arrimaha murugsan doorashada la soo gudboonaatay kadib markii waqtigii faleedkii waa mahadsan tahay b c muddadii aan halka joognay. Dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan james wan iyo yamamoto oo aada daryaha ugu howshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada la soo gudboonaatay kadib markii waqtigii faleedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda soomaaliya ay dhammaatay sidii laisugu keen lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha soomaaliya khusayso. Arrimahaas aan halka u joognay muddadi aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxa soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku mideysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah oo intooda badan wadahadalladaas ay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalintu lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta, cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna. Madaxweyne habeen kahor madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas maylidi ku casuumay, mase ka qayb galaysaan? wallahi baraha bulshada aan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqada rasmiganan maan arag. Arrimaha halka loo yimidna dambe sideedii february arrimaha soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro kuntii isugu yeero reb 1 2 3 xamar inta badan waa la imaan jiray, laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo iyada oo runtii loo wada danyahay oo aan cilmaha ka maqnayn in miis la isugu yimaado, oo maadaama dalkii uu galay firaaqka suuriya laga wada cadashaday marxaladaas laga gudbi lahaa. Marka iyadana waqtigeedaan la sugin aan udarkay. Shirka berito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in afisione uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaa? Shirka berri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaa laga daran maxaaba shir naga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo afison ay jira ammaankeeda annaga sugayna oo unku nagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas intii waxaan u fasiranay inay lamid iyo 2019 february ka dhacay maida iyo airportka dadkii sidoo mutaaharaadaya lagu qaaday. Marka kulley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada soomaaliyeed ku cadeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago, waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Waxaad moodaa in caqligii milatariga waagu waddanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu asti garaynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wargubaysan yahay, khatar amnigaana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata. Shir bad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horreysa securityga iyo sida ciidamada soomaaliya loo maamula in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo. Markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19 february wixii dalka ka dhacay beddel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka tasalata bixino inay dib ugu noqon wixii karaaraa ay soo martay oo kala laabtaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa. Waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga. Madaxweyne goor dhoweyd mar uu hadlay taliyaha booliska Soomaaliya General Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin horey ciidankii booliska uu joogi jiray uun ay joogaan. Marka warkan xaggee ka keenteen adigu in ciidamo dheeraada aagiina la keenay? wallaahi dadka soomaaliyeed aan weydiisan baan rabaa ciidamo qarsoomo taliye Xijaar wixii la amray haduu fulinayo diyaarna waxba kaasa ka sheegi maayo. Laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbakaariyada ayaa u joogtay inoo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saakafjoon baan hoos geliyey. Hadda cid walba waa ogtahay waxa dhacay, ciidamada xalayni nin walba waa ogyahay. Saacad walba waxa ay wax ka qaran bay sameyna inay ku fakaraan iyagu xilkooda dhamaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaas ayaa muujinaya dad aan doorasho u soconay yihiin. Haddii dalka meesha u wadaan dadka soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim. Madaxweyne, guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku bay dhaba ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay. Marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo soo lama oran karo madaxweyne waa idinka, oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo?
waxa ay dhawaan heshiis lagu gaarinayay guddiga farsamada farsamadu waxay soo jeedintay sameeyeen in xal u helaan arrimaha jira ugu miyeeyeen dadka waxaad ogtahay maalmihii ugu dambeeyay iyadoo ciidamada lagu daadulay marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasacadaaday ma leh nabadii iyo horumarkii ay ka shaqeynayeen 19-19 halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya hadda aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo ilaa xalay meel walba ciidan baa la soo dhigay oo loogu talagalay in xalada lagu soo weeraro waxaasoo dhan cid walba cid walba ujeeda marka aan waxaan rabaa caqli waa soo noqdo meesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin Soomaaliya doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo dowladnimadeedii madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo u dhigo arrimahaas waa in meel la dhigaa haddoo dhanaba doorasho jirin shir u melin saaro saa loo dhaqmaaya iyadoo doorasho ku yimaadeen see laga heli dilaa marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada wuxuu ku booda haddii uu ku fakirayo an layla tahay soomaaliya halka atlanteed kugu jirto dantu waxay ku jirtaa dadka soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan waa maasan tahay BBC muddadi aan halka joognay dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay reesha caalamka gaar ahaan James Wan iyo Yamamoto oo aad daryaha ugu hawshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada la soo gudboonaata kadib markii waqtigii faleedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya ay dhammaatay sidii laisugu keen lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso arrimahaas aan halka u joognay muddadi aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxa Soomaaliyeed oo ugu muhiim sayidiin madaxdii hore hadda ku mideysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah oo intooda badan oo hadalladaas inay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalintii lagu dhawaaqay arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan joognay arrimahaas ay ahaayeen muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna madaxweyne habeen koor madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhexmari doona waa arrimaha doorashooyinka looga hadlayo shirkaas maylidi ku casuumay mase ka qayb galaysaan wallahi baraha bulshada ku aragnay baraha bulshada waa ku aragtay warqad madaxtooyada ka soo baxday la yiri laakiin warqada rasmigana maan arag arrimaha halka loo yimidna dambeysteed february arrimaha soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro isugu yeero reb 1-2-3 xamar inta badan waa la imaan jiray laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay waddanku waxa ku jira marxalad adag oo u baahan in la samato bixiyo iyada oo runtii loo wada danyahay oo aan cilmaha ka maqnayn in miis la isugu yimaado oo maadaama dalki uu galay firaaqka suuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa marka iyadana waqtigeedaan la sugeyn aan garka shirka berito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in afisione uu ka dhici doono ma ka qayb geli doontaan shirka berito furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto waxaase intaa la ka daran maxaaba shir naga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo afisione ay jira ammaankeeda annaga sugayna oo UN-ku nagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay ciidamadaas intii waxaan u fasiranay inay nimid iyo 19-19 february ka dhacay maa-ida iyo airportka dadkii sidoos mudaaharaaday lagu qaaday marka kulley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo waxaan rabaa inaan caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada soomaaliyeed u cadeeyo in dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay sababta bixin oo loo baahan yahay in loo istaago waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligiina la feriya waagu waddanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu artigaraynayo dalkan haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay dadkuna waa wargumaysan yahay khatar amni baana dhici doonta marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo arrintaas khatar weyn baa ka muuqata shirkood meesha kaga muuqda waxaa ka horreysa securityga iyo sida ciidamada soomaaliya loo maamula in meel laysla dhigo sharciyada dowladda meel laysla dhigo markaasaa doorasho laga hadlo xilliyaada doorasho laga hadlo lama joogo 19-kii february wixii dalka ka dhacay beddel weyn bay dhacday taasna waa muddo dhashay badbaado qaran annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino awalna waa ku joognay haddana waa usii joogi doonaa kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka fasalata bixino inay dib ugu noqon wixii karaara ay soo martay oo kala laabto ahaa ayaan hadda ka shaqaynaynaa waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga
madaxweyne goor dhaweyd mar uu hadlay taliyaha booliska soomaaliya jeneraal xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha aadan cabdulle aanay jirin horey ciidankii booliska u joogi jiray un ay joogaan marka warkan xaggee ka keenteen adigu in ciidamo dheeraada aagiina la keenay wallaahi dadka soomaalida inaan weydiisin doonaa ciidamo qarsoomo taliyaha xijaar wixii la amray haduu fulinayo diyaarada waxba kaasa ka sheegi maayo laakiin ciidanka airborka jooga tan iyo maalinkii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airborka laanta turbakaariyada ayaa u joogtay inoo la yaqaana marka gobol banaadir iyo saatkshoon baan hoos geliyey hadda cid walba waa ogtahay waxa dhacay ciidamada xalayni nin walba waa ogyahay saacad walba waxa ay wax ka qaban baysadeen inay ku fakaraan iyagoo xilkooda dhammaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u soconada yihiin haddii dalka meesha u wadaan dadka soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim madaxweyne guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku bay dhaba ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo soo lama oran karo madaxweyne waa idinka oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo dabeedama heshiiska kuma gaarinayo guddiyo farsamaa farsamadu waxay soo jeedintay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimo cajirna ugu miijanta jira waxaad ogtahay maalmihii u dambeeyey gedo ciidamada lagu daabulayay marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaadin male nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 19-19 halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore soomaaliya hadda oo aan kula joogo oo magaalada muqdisho aan joogo ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in xalada lagu soo weeraro waxaasoo dhan cidda wado cid walba ujeeda marka ani waxaan oran lahaa caqli waa soo noqdo meesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marinay soomaaliya doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo dowladnimadeedi madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo u dhigo arrimahaas waa in meel la dhigaa haddoo dhanoo doorasho jirin oo shirku meli saaro saa loo dhaqmaaya iyadoo doorasho dad imaaleen see lagay bilaa marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boodo haddii uu ku fakirayo an waxay la tahay soomaaliya halkii atlanteeda kugu jirto danta waxay ku jirtaa dadka soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan